مسؤولين تبانك دحي سومالي لان اياه لان عصب او بانك دحي لان دونو سي رسميا وغفوري مداركا عاسمة دهر جيسا وحانا عارين تاسي سودو وي ماملها قود مداركا عاسمة ده محمد يوسف او كتل مامي عارين تاني ميد طلابو خرالو قاضيا وحانا ويري شرف بي نوتا هاي هم ببوان سودو وينينا إن مانتا لايبا فرو هم ببا اذيق عصب oo ka dhina madarka caasimada ee Eagle International Airport adeegaas uu ahaa in uu ka howlgalo bankii Jamhuuriyadda Soomaaliland lagana helo sarifka lacagaha adeega uu qaranka uga masuulka yahay ee uu qabta iyo shaqada uu leeyahay in laga helo madarka caasimada oo waxaanu soo dhaweeyno aanu kuna aamaneyno gudoomiyaha iyo agaasimaha cusub madaxweynaha qaranku dhawaan u soo magacaabay waxayna ka mid tahay dirdirgelinta hawlaha shaqo ee qarankan iyo mas'uuliyadan nimba meersin uu ka mas'uul ka yahay madarkan caasimadu kale wuxuu soo maray marxalado badan iyo stage kala duwan marba wa meelaha adeega qofka passenger-kii markuu madarka ka soo degayo iyo markuu ka dhoofayo waxay adeegyada uu u baahdo gesta kalana agaasimaha guud ee banka dhexe Soomaaliland Ahmed Hassan Arwo ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedooyinka loogu talagalay laantan cusub ee banka dhexe laga furay waxa sharaf weyn noo ah inaan halkan ka furno maanta wax loo baahnaa oo airport ku baahnaa oo ah laan bankiga dhexe uu leeyahay oo ah bankiga qaranka oo ka maqnaa muddo hore waa furaa laakiin muddo ayuu xidhnaa inaanu dib u soo celino iyadoo airport-kii la dhameystirayo adeegyada nooc kasta oo looga baahan yahay airport caalami ah oo aan anaguna ku hawlgalay inaan si dhaqsa ah dadii koobnay aanu joognay meeshii ugu horeysay inuu laan ka furo ay noqotay airport-ka oo baahida aanu aragnay loo qabo waxay noqon doontaa laan ay airport-kuna ku faano qarankuna ku faano bangigayaguna ku faano oo aad meeshii marka dadku ka soo degaan oo waliba waqtigana waa waqtigii bilowga shaqadii ay bilaabmaysay dadkii ka imanayay fasaxyada jaaliyadihii Soomaaliland inaan waqtiga ku soo beegnay oo imaatigood qoladii oo horeysay imaka bilaabantay inaan u furayno baan ay sarif ka sarifan karaan lacagaha ay sitaan waxaan ku bilaabi doonaa lacagaha aanu sarifan doonaan doolarka iyo lacagta euroga ayaanu marka hore ku bilaabay waa dadka aanu eegnay markaanu airport-ka la tashanay gabagabadiina gudoomiyaha banka dhexe Soomaaliland Cali Jaamac Ibrahim ayaa si rasmi ah xariga uga jaray laantan banka dhexe ku yeelan doono madarka caasimada Hargeysa waxana uu faahfaahiyay ujeedka ay ugu talagaleen waxana hadalada iska mid ahaa waxaan ku faraxsanahay oo aan bulshada Soomaaliland ugu bishaareynayaa maanta inaan halkan ku furi doono laantii bankiga dhexe oo qaban doonto laba adeeg adeega ugu horeeya ee aanu qabanaynaa wax weeyaan waxaanu kontrolaynaa ama aanu la soconaynaa waxaan la yidhaahdo raasilmaarka duula ama capital flight waxaanu la jeedaa airport-ka Hargeysa iyo xuduudaha Soomaaliland meelo ka mid ah waxaa lagala baxaa lacago fara badan oo shintada lagu sido oo malaayiin doolar ah marka lacagahaas waa la ogol yahay qofku la bixi karaa oo mamnuuc maaha laakiin waxa weeyaan 10,000 oo doolar wixii ka badan in qofkiisita uu sameeyo declaration oo uu sheego waxa airport-ka laanta banka dhex laga helayaa oo yaala form declaration form ah marka qofkii lacagtaas taa wax ka badan $10,000 $10,000 waa inuu sheego oo halka uu ku qoro qadarka lacagta uu sito halka uu la tagayo iyo ujeedada uu sito taa waxaan wajahnaa inaanu la soconno bal hadda 4M-ka ama xajmiga lacagta ka baxaysa waddanka airport-ka ka talaabaysa iyo waxa xuduudka ka baxaya taas waa adeega ugu horeeya qofkii aan sheegin lacagta uu sito ka badan $10,000 lacagta waa laga hakinayaa baaritaan waa lagu sameynayaa sharcigana waa la marinayaa haddii uu sheegi waayo lacagta uu sito adeega labaad aan u furay halka waxa weeyaan sidii agaasimaha guud sheegay waxa weeyaan sarifka lacagta qalaad waliba doolarka iyo euroga maxamed xuseen jaamac star tv hargeysa